ahaan waxay nahay hilbo wada dhashay yahay qodow nahay waxba ma kala lihin abtiinimada cod ku bixinina raas laxdo gaar baan idin hadlaya abtiinimada cod uguma bixinayo nin walba waxa jirta meel iska nolosha meel ku wanaagsan yahay anigu waxa laga yaabaa maalmihii dagaalka waa ku fiicnaa waxa ku fiicnaa lixla ku fiicnaa maxamed kaayn baa ku fiicnaa rag doona ku fiicnaa maanta dalkanu dagaalku ugu jiraa waxa uu u baahanyahay waa ictiraaf waxaynu u baahannahay cid caalamka inagala mid dhigta cid caalamka ina qorto inuu u baahannahay u malay maayo ninka cabdiraxmaan la tartamayaa inuu ahaan doono kii ictiraaf ina gaarsiinayay laakiinse maalintii uu ku fiicnaa inankii alabtiga u ahday uu soo dhammaystay